faafasan ee weydinta koowaad waxay u dhacaysaa dadka dhaliila siyaasadda Soomaaliya kuma jirtid waxaad u aragtaa hadda siday wax ku socdaan boqolkiiba boqol siyaasad wanaagsan ma jirtaa maya ma jirta waya qaybtan labaad waa maxaakiimta su-aalahaas shaqsiga markaan kasoo gudubno dhismaha maxaakiimta duruufo jiray ayaa keenay oo hadaf laga lahaa ma jirin ma jirtaa ma jirta inta aad saxdeen haddii aad ahaydeen midooda maxaakiimta waxaa ka badnaa inta aad qaladeen ma jirtaa ma jirta dhismaha midooda maxaakiimta wuxuu ku dhisnaa hanaan 4-5 ma jirtaa maya ma jirta dhibaatooyinka xagjirnimada ah ee dalkan ka dhacay sheekh cabdiraxmaan waxay ka dhasheen amaba aabbii hooyo u ahaa midooda maxaakiimta ma jirtaa maya ma jirta khartuum fursado badan oo dahabi ah ayaa yiilay ma jirtaa waa dahabi ayaa yiilay haa lagamana faa'iidi burburkii shirkaasi dambe ee lagu kala tagay sababtiisa waxaa lahaa adinka oo midooda maxaakiimta ahaa ma jirtaa mise ma jirto waa jirtaa aad baad u mahadsantahay qaybtii koowaad ee wareysigeenna oo taxana ah ayaan ma jirtaa iyo ma jirto su-aalo iyo jawaab ahayd ka gudbaynaa iyagoo faahfaahsanna daawadayaal qaybaha dhexe ee wareysiga ayaad ku heli doontaan qaybtan waxaa ugu talagalnay in bal aan ogaano si kooban nuxurka wareysigeenna iyo halka uu ku salaysan yahay waan rajaynayaa inaad iminka fikir ka haysataan oo aad nala socon doontaan sheekh cabdiraxmaan waxaan ka hadlaynaa taxanayaal ku saabsan dhaqdhaqaaqa islaamiyiinta mucaasarka amaba casriga ah ee soomaaliya bal marka hore aniga daawadayaasha waxaad inoo qeexdaa waa maxay dhaqdhaqaaq islaami ah mucaasar ah maxaa loola jeedaa soo dhowo dhaqdhaqaaq islaamiya waxaa loola jeedaa dhaqdhaqaaq islaaxi ah luqa alcarabiya marka la yidhaahdo wax hagaajin u socda ama gobonnimo doon ah labadaas ayuu u kala baxaa amaba isugu jiri karaa mararka qaarkood tusaale ahaan marka aan xoogaa taariikhda bilowgoodii iyo asaaskoodii dib ugu noqonno waa kala duwan yihiin ayaga laftigooda oo isku tawajuh ma ahan isku aragti ma ahan qaarkood waxay leeyihiin inkastoo wada mucaasir yihiin haddana waa kala sii casrisan yihiin sida marka loo eego xilliga ay jireen tusaale ahaan markaan gadaal u noqonno xarakaadkii gobonnimo doonka ahaa ee waddankan ka jiray aragti diineedna ka duulayay ee ka hortegay isticmaarkii iyo addoonsigii kusoo duulay waddanka Soomaaliya waxaa ka mid ahaa xarakaad oo islaamiya laakiin aan magacooda aan markaas islaami ku jirin laakiin gobonnimo doon ayay ahaayeen islaami tawajuh islaamiyana way lahaayeen leannu waxaa horkacaayay niman culimo ah iyo xertooda ayay ahaayeen tusaale ahaan dadku waxay aad u yaqaanaan oo dowladdii ay tabanisay daraawiishtii iyo sayid maxamed iyo axmed gureyo kasii horreeyey iyo wax lamid a laakiin kuwo kale oo tiro badan ayaa jiray sida xasan barsane iyo xarakadiisii iyo muxuu ahaa haddii insaxa tacbiir xertiisii oo ka hortegay gumaysigii talyaaniga dagaal ba-anna muxuu ahaa kala hortegay kuwo badan oo aan aada loo sheegsheegin oo lamidana ay jiraan kuwa aada iyo aada u muuqday laakiin laga yaabo inaysan maaragtay lahayn sida maaragtay sayid maxamed oo kaleeto ciidan culus oo sidaas u dagaalamay aysan lahayn laakiin af ku dagaalami jiray dadka wacyigelin jiray sida sheekh axmed gabyow oo kale dadka qaarkoodna u yaqaaneen sheekh axmed wacdiyow oo isagu in badan suugaanta iyo wacdiga in dadka isugu dari jiray uu ku wacyigelinayo inay ka xoroobaan oy ka hortagaan oy la dagaalamaan gumaystaha talyaaniga marka kuwaasoo kaleeto markaan soo qaadano waxay ahaayeen xarakaad taxriir waxay ahaayeen xarakaad tawajuh islaamiya leh oo mabaadi islaamiya ka duulaayo oo wadaadaa sababtuna waxa weeye waddankan mar walba oo uu christ galo waxa u horeeya oo kaca waxay ahaayeen dadka culimada ah oo aragtidooda diineed dabcan iyo dariiqada ay wataan iyagoo maaragtay ka duulaya dadka u jihayn jiray dhanka wax iska dhicinta iyo dadka soo duulay oo dulmiga waddanka ku haaya inay ka hortagaan qaar ahaan gumaystaha
guushay guuldarradu waa iska meesheeda laakiin isku day fiican buu ahaa qaybta labaadna waxay ahaayeen xarakaad oo iyagu islaaxiyo oo markaas gumaysi la dir aan ahayn laakiin faafinta diinta oo kaleeto waxyaabaha dadka ka khaldan iyo iftiimintooda xumaha iyo ka hortagooda wanaagga dadka in la faro diinta la baro culimo aada u tiro badan oo maaragtay bilowgoodii hore ahaa muxuu ahaa xarakaad suufiya u badnaa ama turuq suufiya haddii ereygaas caan u ah laakiin dariiqa iyo xaraka waa iska agadhow yihiin mustalaxa mushkilad ma laha ama axmediyaha ahaadaano ama qaadiriyaha ahaadaano ama saalixiyaha ahaadaano waxay lahaayeen waa ka dhexeeyey daabicaas ama shakligaas tasawufka ayay lahaayeen wax badanna waa soo qabteen oo iyaga muxuu ahaa gundhig iyo u ahaa diinta fidinteeda dalka soomaaliya iyagaa jiri jiray oo soo bilaabay kuwaas marka iyaga laftigooda waa mucaasir maadaama ay qarnigii labaatanaad iyo muxuu ahaa bilowgii qarnigii sagaal iyo tobnaad iyo ay maaragta dhammaadkii aan dhaho qarnigii sagaal iyo tobnaad ilaa labaatanaad ilaa yowmina hada ay jiraan marka waa mucaasir baan dhihi karnaa waxaa kaloo kasii mucaasirsan xarakaat alislaamiya oo loo bedeli karo ama si kale loo dhihi karo asaxwa alislaamiya waxaa lagu magacaaba oo caalamka baraaruga islaamka oo caalamkao dhan ka curtay laga soo bilaabo bahalkii maxay ahayd 1920 ama 1919 waqtiyadii ay ka curteen caalam alislaami xarakaat oo si muxuu ahaa isticmaar diid ah laakiin haddana aan hubaysnayn laakiin wacyigooda dadka diin ahaan u dhisaayey oo marka aan ka sheegi karno xasanulbanna oo kaleeto iyo xarakatu likhwaan almuslimiin iyo halkaasay ka soo bilowdeen kuwa kaleeto oo caalam alislaami aan la wadaagna ayaa jira annaguna kuwaasaan ka mid nahay oo maaragtay dalkeenna way soo gaareen iyo kuwo kale oo badan oo aad saaxada soomaaliya laga yaqaan marka waa wada mucaasir laakiin sii kala casrisan waxaanay u kala baxaan saa kuugu sheegay kuwa oo hubaysan oo isticmaalka iyo gumaysaha ka hortegayay dhinac ahaana dee diintii iyo fidinteedii aan ka marnayn hadba xilligaas wixii jira ee ku aadan ay qabanayeen marka waa dhammaantood waa xarakaatu taxriir waa xarakaat islaax wax wanaajin wixii xun ha la hagaajiyo wixii san hala wado ujeedkoodu waa intaas taasaa ka dhaxaysa ya qaybtan waxaan rabaa si guud dul markaasi dhaqdhaqaaqyada islaamiga mucaasirka inaan ka soo tallaabo oon u imaado bilowga maxaakiimta islaamiga ah ee soomaaliya maxaakiimta islaamiga waxaa laga yaabaa dad badan oo barnaamijkan daawanaya inay ku soo dhacdo 6 bilood iyo 2006 ama 5 dabaya qadeeda ku bilow bilowga dhalashada maxaakiimta islaamiga ah sagaashabeeyadii say ku bilowdeen waxa waaye guud ahaan dadka soomaalidu waa muslimiin boqolkiiba boqol sida la og yahayna diinta islaamka in laysku xukumo waa fariida sharciya wa daruura bashariya kamaan dadkuna waa u baahan yihiin waanaba sharci ilaahay uu noo soo dejiyey inaan haddaan muslimiin nahay aan diinta islaamka isku dhaqno oon shariicada u taxaakumno oon isku xukumno dhammaan في مجالات الحياة منها السياسية ومنها الاجتماعية ومنها الاقتصادية ومنها ومنها في جميع جوانب الحياة دمان دين عيدا نلوش أوردن إسلام كي هو تواسيدا سو مالي أوردن بوكو دابعين هاي وانا وحي أباهيهين إلهينا فريضة أهان وصاري إن لفوليو دولة شعب قف قويس ميل والبا مستوى كستا ساس أيضو أيام مركا وحاج جراء مطلب شرعي او دتك كإيمان اي هذه الجير شرعي الاسلام كهلا يسوح حكومة شرعي كهلا تاس مركا وحي كانتي ان مرو البلد الرادين اي دولة كستو تماذا ان ليرا هذا شرعي الاسلام كان لغو حكومة هدي اي محوها كبيران ناون قيلة كدبي يريسي او مارك تي محوها دتكو اينا تذمركو دا ايو قنون عو دا ايو عباشدو دا اينا قرسانين مرو البابا مركا مطلب dalab oo dadka ka imaanayay oo shacbiyo muwaadinka soomaalida uu dareemayo halkii guusha lagu gaari lahaa oo maxay ahayto cadaaladda ay ka heli lahaayeen oo ay horumarka ku heli lahaayeen inay islaamka tahay xaggaas dadka dalabkooda
culimaduna ayagoo horkacaya ayaa maaragtay jirtay mar walbaba waa jirtay. waxaad xasuusataa dowladdii kacaanku markii ay dhacday haddaba aan dheerayn 1991 markii ugu horeysay muqdisho waa tii laga qaxay waddanka lagu soo laabtay magaalada lagu soo laabtaan leeyahay shir ayaa wuxuu ka dhacay hotel la yidhaahdo kah oo aad taqaan intii ugu soo horeysay ama dalka magaalada isku yara nabtay oo aan qixin iyo intii gobollada intay aaday soo noqotaba halkaasaa shir culimmadu ay ku baaqeen. waxaa la yidhi diinta islaamka in lagu dhaqmo waataan weligeenna sheegi jirnoon ku baaqi jirnay maantana dowladdii kacaanku aan arrinkaasi ku faraxsanayn oo aada u hortaagnayday way baxday maanta ay nala gudboon tahay sharciga islaamka aan wax ku xukunno. taasaa marka meel la dhigay iyadoo maaragtay laysla soo dhaweeyey inkastoo shirkaasu sidii la raba uusan ku dhammaanin oo xoogaa biyadays uu yeeshay laakiin haddana matlabkaas wuu iska taagnaa ayaa waxaa la soo dhisay dowladdii Cali Mahdi uu hogaaminayay. wixii ugu horreeyey culimmadu intay is abaabuleen ay ula tageen waxay ahaa sharciga islaamka inaan lagu xukuntaan rabna. waxaad garanaysaa marka wax horuu diyaarsanaay inay jiraan waa maxay? waa ardiya oo maaragtay rabta sharciga islaamka in lagu xukumo oo shacabkii ka imaanaysa oo culimmadii ka imaanaysa oo ciddii danna markaas aysan jirin. marka culimmada shirkaasi ka qaybgalaysa oo dhahaysa sharciga lagula xukumo ma firqo ama xarako gooni ah mise waa loo dhamaayo wax culimmada soomaaliyeed ka jira? waa loo dhamaa xarakaadka waa wada joogeen maalinkaas aniga waa joogeen. marka arrinkaas wax la ysku khilaafay ma ahayn. Cali Mahdina muxuu ahaa allaha dhowre waa aqbalay arrinkaas waana soo dhoweeyey si fiican ugu soo dhoweeyey. kabacdiya waxaa dhalan doona markii bililiqadii iyo xoogaa falfalxumadii ay ku kacaayeen maadaama wixii xoogaa ammaankii uu khalqal galay dowladnimadiina sidii la rabay inkastoo dowlad la keenay oo lasoo magacaabay lasoo dhisay haddana sidii la rabay uma shaqaynin oo waantaan isla ogeyn ku dheeraan mayno oo khilaafkii u s c-da iyo caydiid iyo allah raxmade wixii dhacay waa la ogaa. marka dhaqan xumo fara badan iyo dadkoo la dhacaa iyo tuugadii iyo burcadii iyo isbaaradii iyo wixii markay soo bateen dadku waxay yaqaaneenay aadeen dadku waxay yaqaaneen waa maxay haddii dowladu wax kaa dhicinaysa oo amnigeedii sugayso oo hawshii muwaadinka shacabka qabanaysa oo u taagan adeega bulshada aynan jirin dadku inay isku tashadaan. hadday isku tashadaan waxay yaqaanaan waa islaam. dadka loo yaqaano ahlulxalli waalcaqdiga markii alladiina yufzacu ilayhim fi lmuhimaati waalmulimaat dadka markii mushkila ay dhacdo loo ordo ama la timo waxaa ugu horeeya culimmada dadka waxna u xira u gunta waxna kala fura wixii dhiba kala fura oo mushkilad xalliya culimmada u horeysa. culimmadii marka waxay yaqaanaan dadkuna ay yaqaanaan waa diinta. diinta marka waxaa la yidhi haye waxaan isaga qaban karnaa inaan ciidan samayno oo aan ka hortagno oo dadka ilaalino hantidooda iyo naftooda. xumaandiid ayaa ka dhashay meeshaas. xumaandiid waxaa noolaa waagaas oo maaragtay horkacayay oo arrimahaas si fiican awalna macalin u ahaa dadka sheekh maxamed macalin raxmatullahi calayh iyo culimmadii maaragtay waagaas jooga sheekh ibraahim suule raxmatullahi calayh waa kulligood waa la joogay sheekh cabdullaahi likeri waa xasuusta waqtigaas dadku aad bay maaragtay ugu xamaasaysnaayeen sharciga islaamka in dalka sheekh cali wajiis waa kan jooga muxuu ahaa dadkii waagaas maaragtay sida xooggan u shaqaynayay oo islaamka in dadka lagu xukumo u halgamayay bay ahaayeen iyagaana dadka horkacay iyadana caqabadaha ka hor yimidayo waa la ogaa iyada laftigeeda general caydiid iyo gruubkiisii dhinac siyaasiyay ka arkaayeeno ku xoogaysanaya awood kale maya inuu Cali Mahdi uu ku maaragtay isku xoojinaya camalay u malaynaa u arkaayeen marka iyaga dhanka siyaasiga ahay ka fiirinayeenoo anugu hadda islaan la diriray ahaayeen ma dhihi karo laakiin jaanib siyaasi bay ka fiirinayeen waxay lahaayeen ninkaan ishayno ayaa xoog ka dhiganaya marka dhinacaas aaday uga socon weyday. taas marka waxay aheeday dadku aad sidaad sheegta waxay u yaqaanaan maxaakimtii waqtigii 6 bilood laakiin islaamka ha la ysku xukumo ninkii waxaa laga sheegay digniin aakhira hari weysay hala dukadana loo kala hari waa
شرعي الإسلام كهلا يسكو حكومه مطلب ولقي تاجنا أصو مالي لا ده هاي أيوها ما هي وح ماركتي محاكمتي إيلي مدين ساسونا مارك مرول بو فرصة إيهلا وحيل هاي شرعي الإسلام كهلا وحكومه دولة هدي جوكتا أيدي ولا تيجي جري ما يدي جري ندتك ندتك دل دين تأذى حاكمه إيه كل حكم شرعي إلهي وآيات إلهي يا فاحكم بينهم بما أنزل الله وحواي وهوش علماء مرول بو تاجنايين ما أنا هين إني دولة إنتي ماذا إن ده فرق كلي يعني كريتي كسم يعني دجال هو يسان كله هرتجان ما هين لكن ويش يجي جرين واجب كود أساسة هدي أي يجي أي مضطي أو إذا يمرك وحش يجان ويان يجا هو شو ده قفصل مرك نشأة المحاكم ساسة هاي محوها مدان هذا قدام بيسينا ووقت جي ذي لهيد لكن حمانديت كسب بالله هدي على كورون هاي تي مدينة يدركين لي موسو السعودية لحوها كان جوغي سنة تركة إيو علماء دي مارتك لشاقين إيسا الشيخ حسن عين تيوا كان جوغي الله حفظه دمانتو الشيخ حامد الشيخ أحمد سيار وانيقا قارهان معلن كي أها الله الرحمة دي هاو شاستدك سوق بنا واجوغان وحنا واتاقين مركا يدونا تي لبادة إيهيد تلابتي سدحاد وحي إيهيد الشيخ الشيخ علي دير الشيخ علي محمود واساقونا ماركتي محكمة دي دين عاس وغويق مقدشل اللي هي جري محوها كهنا قادر لغدير صدي دتكو آيات كأوية قانين لكن نسيب دره مركز دنب دتك اللي سي أي مارك تي دوميين وأيان دره هيد ولا ودا أوجا إن أنا هذا أنا عفك كله فتو لا يما باهنا ولا جي مديك بعد كوي قبائل ك محكمة الرهيب المحكمة الرهيب المحكمة ماشي أصلا ماشي أيا بالله بطيب ومرك إلى إيه شن قيبود شن مرحلة أكل الدوان وحمان ديت كسوا بالله بطيب إيه إيه محاكمة أهايين كودة هدا داتكو أي حصوصتان لكن امتداد كاس هوري لها يونو يكسوا فرعمين مرحلة دان ضنب مرحلة شنات عدو غمك عدرتي مرك حمان ديت لغسوا بالله بو نفتر كودو حكو بالله دين حضانا قلدانين قاب قبيلة أو قبيلة ربما محكمة لها هجام يكو حديدة أود كلها ضلك لور يطمك يسنة قدن بيمرك لغا سوتيريو بربرك دور النمى الصومالية وحن رمائنا جدول تاقنو مارنتي ليري وحن مدوبي محاكيمتا مقالة مقدشو يقود أهام ضلك وحكونا لا أما بحكومة سي أود رق ليري هجام يكو حديو وسيوك فربضان إيو هب فربضان وطا باهيدا محاكيم ترى سيدا كوعة تاريخ ده لغي سميهي دل كان ايه محاكيم تاو حاكيم تاو عليسات دانك امنيقا عبابا اي كو هاي رقاسي اساس كا مرحلة دان شنات فكر كيدا يالها سوكو يميد مقع عن اه المحاكم الاسلامية سوكو يمادي ما قرشا مقع لغا فريستو اها ميسا سي ستفا اه وكدس اه ايوكو بحي سيكو كوبان عربينا دير الدوسار مغريب ها محكمة دا إسلامي مارك اللي راهدو محاكم ماركي وجمعي موقتا لكن محكمة دا إسلامي وحي هاي داي محوها كوي هاد دان كسو شيكي هال يهال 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 ساسي كسعوتي لكن إن لجمعيو وحكينا إن أي بطين لأنه جمعي وحوا يترى هال كبضان أيو كدالان كرا محاكم تمرك إني مرك هو رقاب قبيل كو أساس مان أيها بالله بتاي صابته وإيو بالله بتاي وحي هيد دالك أيها بقبيل وكل حرنا وقبيل قبيل وجود بكرة لجواي مقالة عن كهذا الله قبل الله نوى نلا قبيل قبيل والبقار كيسو دقي ولا دحم رواي ويس دحم رواي أي جي أسنى بدك رواي برب ولا محد عاي أمني حقيسة وبدل هو أي سمين أي أن دتك دجانكو يو مارك تدتك فرق بحاء ها إيه مريانتا دات كاس مركا يسمى قد بكران علماء دي إيو دات كي وحقرت كاها حافظ كستا وحا واجب كون نغطة إني أمان كودا كفي كيران كحافظ أهان أما هدي حافظ داس أي بيل معينة أي أبدانتا كبيل أهان إني محكمة فران أو أي إسكاقات قبطان دات كماركتي وحبي إسكا ودك الدلاية وحوله ذا قادنا أيه وزبارة ذا دكان أيه عد كله تؤني وحكة قبطان ومسور تجيلين لأنه قبيل والبقية حافظ والبوجار ودكان قل هذا كله أمتي كران مركا مدعي كرين
إن محوها وحكم إنه هو لجمع ذي سين هاي إن لا سمعه وايو قبيل قبيلة لوكا لحرية هل كاس مركز تكتف فلورنسا ما دا فكرتي أيقونا ما ركتي إنه ينسل جوه الشيء يا كسو جدبان ما هني مسو جد بكران وبروبلين مركز إنه يعني وحي لقبن كري يا أنت هسه إنه مركز حافظ والبا أما بيل هو بدنا دانو أما يين هو بدنا إنه حافظ إسباب الشهر نقطه إنه أمان كودا أنت ديجان كودا إنه السكان oo ay soo qabtaan ruux ah dadka tuugada ah ee baaragtay burcada ah dadka dhaca masaajidiba la aadi waay marihi ba la iska furtay biilkiiba guriga loo soo qaadan waay markii qofku wax uu soo helo inuu guriga la problemkaas markii qofka xalinaysa ma jirto problemkaas marka si loo xaliyo ayaa la sameeyay ciidan xaafadeed ciidanka xaafadeed waa soo qabteen qofki xayigeenaya wal xukuma oo yaa xukuma ay محكمات محكمات هسه يكون على تمرك محكمات ما باللابن وحامرك ولا باللابع حافظ سكورتي كده عيدا سوقة وحافظ سكسو أوروريسو وضد حافظ إلى عليا وواحد توجا ده واحد بينا هاي قبته أوكي هبل على السوق قبته توجا على السوق قبته برعد على السوق قبته واحد بيجي على السوق قبته حبس مجرو حاكم مجرو شرع كلام مجرو انت اللي جينا هدنا وحاب اللابته أوكي هلا هلا سمعوا محكمات ضد كان شرعي مارسة oo ninkaan maartay dulmigi oo galay ka abaal marisa ama xirta qofkii ama azaara kale dowlad maxkamadaas ay ku dhalatay marka maxkamadii markay dhalato okay xaafad hebel way xallisay xaafada ku xigta iyaduna sidoo kale sameysay maxkamada reebel maxkamada hebel maxkamada hebel saasay ku sameysay way kadiba waxa ay ma doona midowga maxkamada oo ayagii la isu geeyay ee hal gudoomiye doortaa waa markii oo maareeyay ugu horeeyay oo Sheikh Sharif oo madax ka noqday midowga maxkamadda asagoo awl hore mid gooniye madax ka aha oo muxuu aha Xaaj Abuukar iyo Allah dhowre muxuu aha meesha CC leeyahaydo iyo suuqbacaad wixii ka rogan iyo dhulkaas ka howlgali jireen oo islaax farabadan ka qabteen meeshi wax la dhaca oo dhan la isugu geey jiray halkaas ay ahayd ninkii maareeyay muxuu aha baabuurta inta loo geeyo gedi furfur jiray ama gedi laga soo iibsan jiray markaa inta u tagto meeshaas markaa waxa weeye midowga maxkamadda ayaa sameysmay hoggaamiyo kooxadan lala diriraayo midowga maxkamadda waa ka sii dambeeyaan oo midowga maxkamadda waa maareeyay waqti dambe waay dawladda Cabdi Qaasina soo dhexgeli doonta dawladda Cabdi Qaasina maareeyay muxuu aha loo dhiibay oo la yiri ma ku sugeyn bil munaasaba halkaas yaadan ka boodine dawladda Cabdi Qaasin markii laga soo lagu soo sameeyay carta waxa heshiiska iyo hay go'aanku inay bay dhaba saldhig ka dhigato waayo Muqdisho waxa la hoggaamiyo kooxda haysta loogu ma gali karo ha loogu ma gali karo iyagana ma ogola dawladda waayo carta hoggaamiyo kooxda laga marti qaadin waa laga reebay marka waxay ahayd dayuuradii ugu dambeysay ee madaxweynaha iyo wafdiga xildhibaanada intii ka u dambeysay ka soo qaaday Djibouti inay bay dhaba tagaan meeshii ka digayayna waxay ahayd Beledweyne ka digayaan in xagga loo qaado magaalada Muqdisho inay inta maareeytay gadoodo ay kacdo oo ay tiraahdo ma dhici karto in anagu caasimadii joogna madaxweynuhuna hawiye yahay la yiraahdo ma tagi karo xamar abwaa lamana qaadan kar ayagoon balamin oo is cid abaabusho gooniye ay jireen si voluntary dadku u tahay voluntary bal dowlad la xamar ila xamar calaamad qoyan dowladda in la rabo la tusay hub tira badan oo aan la filaynin oo soo baxay oo hoggaamiyay kooxada naftigooda yaabeen oo wixii islahaayeen hubka idinka kaad haysaan maahane ku kaleeto oo maaragtay ma jiro islahaaye waxa u cadaatay indhahooda ku arkeen dadka inay hubaysan yihiin laakiin aysan u soo jeedin inay iyaga la diriraan way halkaas marka dawladdi lagu soo dhaweeyay Cabdi Qaasin la keenay dawladdi inay xamar degto laga shaqeeyay maxkamadda ayaa asaas u ahaa iyo shacabka oo haddii maxkamadda ayagu dhistay ganacsatadii wax garadkii ma ahayn wax ay wadaad leeyihiin kaliya ee waxa way wadaadadu waxay dadku doorteen bay fulina yeyna fuliyalka ahaayeen taas marka wax alla wixii lahaayay maalinkii dawladdu u timid Cabdi Qaasin uu yimiday maxkamaddu waa ku wareejiyay haday hub tahay haday gaadi tahay haday ciidan tahay haday garsoore tahay haday shaqaale tahay dawlad dhisana u yimiday waxaa jiray qabso bilow waa haddii madaxweyne Cabdi Qaasim Salaad Xasan
oo kasoo degay Muqdisho qorshuhu hore ahaa inuu ka dego Baydhabo shacabka rabitaankoodii dareenkaasi uu ka dhashay adinkana sida aad sheegtay hadda aad la garab istaagteen waxa aad haysteen halkay wax beeleen waa tii hoggaamiy kooxeedada awood badnaadeen caqabad ay ku noqdeen dowladdii Cabdiqaasim yaa waa su'aal muhiim ah waxay wax beeleen asagii soo caawayay asagii wuxuu ka soo caawayay qabaailkii hubka haystay Soomaaliyeed hawiyay halkan joogay ayuu ka socon waayay hoggaamiyaha kooxeedyadii intaan la gaarin qabaailkii naftigoodii ayaan soo dhaweynin oo uu la shaqeyn waayay iyagoo rabitaanna uu jiro dowladdii ay rabaan haddana aniga aragtideyda waxaa mushkil ay ka dhacday asaga laftigiisa oo aan la imaanin barnaamij uu ku hanan karo qabaailka iyo hoggaamiyaha kooxeedyada hoggaamiyaha kooxeedyadii ayaa caqabad ku noqday dowladdii Cabdiqaasim dib ayaad isu soo abaabusheen midoogii maxaakiimtaad noqoteen sheekh shariifa hoggaamiye ka noqday hoggaamiye kooxeedada la dagaalanteen qorshayaashaasi ku soo dhawow si aan hore ugu soconno barnaamijkeennan qaybaha inoo dhiman aan ku xaqiijino qorshaha duulaanka aad ku qaadeen hoggaamiye kooxeedada sidoo ku dhashay yaa lahaa go'aankiisa yaa dejiyey ujeedka muxuu ahaa xoogaa waxaad u baahan tahay in lagugu soo xiro arrin aan inta badan dadku sheegin oo hadda ku sigan in ay khadka xusuusta ka baxdo arrintaas maanta waxaan rabaa inaan maaragtay dhageystaha uga faa'iideeyo maxkamaduhu midooda maxaakimtu dagaal iskama maagin laakiin waa la daandaansan dagaalku wuxuu ka yimiday hoggaamiyaha kooxeedyada waxaana sababay inuu ka yimaado Imbagaati markii lagu soo dhisay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf mushkila siyaasiya ayaa jirtay oo caalamka kore khaasatan Mareykanka si sariixa wuxuu u yiri annaga la shaqeyn mayno hoggaamiye kooxeed baa la doortay bay yiraahdeen oo ka soo baxay meeshaas hoggaamiye kooxeedna annaga lama shaqeynayn siyaasadda Mareykanka halkaas mushkil ay ka keentay badala ma ay dowladdii la shaqeyn lahaayeen oo ay amniga ha sugto kala shaqeyn lahaayeen waxay isticmaaleen inay hoggaamiye kooxeedyada ay la shaqeystaan waxay yiraahdeen magaaladan waxaa joogta wax la yiraahdo argagixiso waxaa jooga nimankii sareheeni Nairobi iyo Dar es Salaam dumiye waxaa jooga kuwa kale walax badan ay sheegeen kuwaas waxaan rabnaa inaan maaragtay yacni malafka Mareykanka wuxuu ahaa keliya ay Soomaaliya kala mucaamilayaan malaf amni malaf siyaasi dhan ma ahayn malaf amni bisay kala mucaamilayeen waxayna kaashanayeen hoggaamiye kooxeedyada dowladdii waa iska dhaafeen ma rabnay dhaheen hoggaamiye kooxeedyadii ayay la shaqeysteen hoggaamiye kooxeedyadii markay la shaqeysanayaan dowladdii halkaasay ku qasaariyeen waxay yidhaahdeen dadka aan annagu rabno magaalada nooga soo qabta markii hore waxay ku bilaabeen kaysanay inay isticmaalaan oo magaalada Muqdisho dadka qafaalaan kaysanay ka dhoofiyaan oo meelo kaleeto iyagu wax ku baaraan ama wax ku xiraan ay la tagaan arrinkaas waxaa u qaban jiray oo hawshaas u waday Bashiir Raage Shiiraar ninka la yiraahdo aad karanaysaan waxaa dhacday marka dad kale oo ka duwan way lahaayeen oo maaragtay focal point oo la shaqeystaan ay lahaayeen oo qaarkoodna la yaqaan qaarkoodna qarsoon yihiin arrinkaas marka waxaa mar buu ka fashilmay si lama filaana Cabdiqaasim wuxuu reebay dowladdiisii waxaa ka haray dhowr nin oo aan ka xusi karo General Yuusuf Indhacadde iyo ninkii la dhihi jiray gudoomiye Shaawe Ibraahim Shaawe raxmatullaahi calayh oo iyagu raggii hubka hayay ahaa ama ka mid ahaa keligood ma hayn raggaas marka magaaladay sii joogeen wixii ay qaban karaanay qabanayeen khaasatan General Yuusuf halkan keliya ma ahayn ilaa Shabeellaha hoose ilaa iyo Jubbada hoose iyo ilaa iyo dhulkaas waa jiray marka arrinkaas waxay ahaayeen xoog jira oo dowladdii ka kacday
ماشي دولتي أيضا كأوها هاي إن بمشي كم بعدها تي كان أول سوي مجاري لكن تا تا بدل كده واحد حسوس عشر كي جراي الدليل كوكبتين حسوس عضا حسوس عضا كاس محاك يعني هو واحد هذا قيبتان ولا قبل هذا شركة أم بالله الله سيعك قيبتان ولا كم قنطها نمكن مركا نمبي سوقبته مقادم سوق بكاره هي إيريا داني قف كقبتين أنا وأنا جرناي نقف وها مسومالي وها مجنبي وها مجرناي نمبي ماله هن كقبتين إنكي بي مركا أيقو وطه وعوجي دنك بشير راج أيقو وطه أو ماله هسوسي وضع أيه وشدة باستد إيريا دي ده وحكولا كل ماي أيه دنك شاو يو إسكس على أيام ماشى كولا كل ماي ولا يسحب ده يصير صدفة حبذه وحقوله دعوة ماي نينكي لسواقفت نينكي مركل لسوا ودعوة ماي نينكي نينكي لسواقفتي هوجا وعبسدين وكعررين نينكي ودعوة يا عيدن كشاوي ماشى كقهر وحيجي يعني سبتال كلية مركز شغين أي كيسني كيسني دكان وقصو تجاني يجو واحد دنا نكمله هاي مر أوجين ماشى أم باي مارتي سكولاد عين نينكي لسواقفتي هوجا كالعررين ماشى جي وقصو تجاني لكن هناك درسات طبعا ومرايكن كيو سردون كيسا هايو نمكي سوقا بان ايوا ودا حريرين نكي انو كيسان يالي وقادين سبتال كي لا حريرين واتن جوكتا منحسن شمس وهذا ان فيلا ينيح اللي بانتا هاي هي وحوم باي السوشيغين ما قانو سيكو شيين نكي سبتال كا سور داو على قاعد مقارنة يو اي سي ار سي سي دلوغو قن يي بوكان داوعا ان اسبتال لغا بحيو يو مامولك اسبتالك او مركاز جوغي ان سيوم باي اوه دا اسو فهمين وانا قاتل ننكي كبعد وحاكو مقالا ننكي خفكي لحربين وانو نقون او ليسك سيداي وايقو مقال او قف لغو قل دمائي باو اسكاها تقريبا مركا waaga asbuuxii ka dambeeyay fikradda mareekanka waa isbeddeshay waxay isku beddeshay in ay la heshiiso meel uga dhow ee keysanay oo kaga fiican accesska magaalada loo leeyahay waay magaalada waa kala xireed waa ogtahay qabiil qabiil aan loo kala xiray la isma dhex mari karin xooga marka dhinacaas qof maareeytay wqooyiga ka tirsan inuu maareeyo ka dhex adeego zoonkan kale way adkay وأنا تنكين تي نين كان أو كفشل مو أو نينكي أو داو عمو أو دبكاس أي قالني هيري غريكتاس وحي استوسين إن دين اللي وقد دو دهي إنا يقيرا استعمالان رحمة الله عليه يعيد إن كيسي إنا يوقفي عن تهي إنا يمارك تي بقادة يبكارها يو إريا دان يوقفي عينهين ويوقع أكسس في عينهين ماشو أي كسيفتي سنتها يو عيد استقلع يعيد وحكات لغاني أي سنزيرين أو دنقرف iyo meeshii la rabay oo dayuuradii la rabay qofkii la rabay la saari kan arrintaas marka halkaas aan maareeyay muxuu ah lagii aniga ma sheegi karo inuu markaas ka bilowday iyo inuu ka horeeyay xiriirkaas laakiin kaas horan ogaa aniga marka arrintaas waa wax aad iyo aad yaab u leh ahaa oo dadko dhan ay ka damqadeen war maareeyay muxuu aha nimankii murusada maxaa ku dhacay nimankii maxaa ama dadkii baa la dhoofinayaa dadkii baa la gadanayaa dadkii baa walaac badan abuurmay oo maxaakimtii iyo culimadii iyo dad badan la iska qabtay oo aanan anigu garanaynin waxa loo qabtay iyo waxa ay yihiin iyo sababta iyo arrimahaas marka waxay dhaashi dhaliyeen bulowmikay dhaliyeen ninkaas berigi uu ka fashilmay wixii ka dambeeyay mareykanku wuxuu isu keenay dad badan waxayna ku shiriyeen meeshan hadda si baalki ma aha anasistu ay degan tahay habar qadiijo la yiraahdo eriyadaas ay ku kulmiyeen way isbareen way yiraahdeen dadkii si gooni gooni ay iyaga ay muxuu aha ugu shaqeysan jireen ay inta isu keenayna waxay yiraahdeen isbarta wada shaqeeya kabaad waxaa ku waxaa maaragtay la soo geliyay kuwa tiro badan oo aan awal hore ku jirin oo aad garanayso nimankii la dagaalanka argagixisada ururka markii ku dhawaaqayeen in badan oo aan awal ku jirin lagu soo daray oo xataa qaarkood isan hoggaamiye kooxadii ahayn oo waxa soo dhacay shay Cabdiraxmaan ka dhacayaan intaas dhacdo inaad sheegayso maxaakiimta maamul ahaan isugu xiran yihiin quluuda shaqadii ay Cabdiqaasim ka hor ka wadeen dalka
يكذب هو ودينه هو قام كود يشغل دويل مركي عبد غاسن أو خاطك كب حي لفتي إذا كلا دادا شار دعاء محاكمتي مال عدلها الوقت تيجي دي مال لعبة بقولها دنا هو اللي يصير معلومات كان أنت عندنا وده تيمك هو وربحنا سردون أبدا أنت سو ماله ده وحي ترى هذا حقاله ويس حنطقة أنا قبل ما قاعد نسلجوا قلنا تدكو سيابة بدل يسوي حريهين أصحابي قاركود سليهين قاركود قبيلة يوده أجان markii mareekanka uu soo keenay nimankii ururka abuuray oo daa in la lagu sameeyay waxa dhashay isbahaysi dagaal cadeystay awl hore dagaal ma jirin cid dagaal cadeysatay ma jirin dad uu magaalada laga qabto mooyee dagaalka foolka fool oo cid la yaqaano ay wado oo hoggaamiyay kooxdeeda kamid oo ku wajahan maxakimta ma jirin laakiin isdiidanaan oo iska jirtay oo markii horeba inay maxakimtu sameysmaan hoggaamiye kooxdu raali kama ahayn laakiin ma jirin haddana dagaal weyn oo maareeyta la soo cadaysta ma jirin kaas ka hor kaasna waxa sameynayay Mareykanka oo dantiisu tahay wax uu asagu argixisa u yaqaano inuu wadankan magaaladan ka qabsado asagoo marsiya uga dhiganaya nimankii ba meesha ku jira nimankan marka saasaa lagu kulmiyay sidaas ayuu ururka ugu dhawaaqeen ururkaas markay ku dhawaaqeen dagaalka iyaga ayaa laamiyay oo yiri yaad ula jeedaan markii la yiri nimanka maxkamadaha furtay ee muxuu ahaa la yaqaano wuxuu yiri alqaacidada ah saasuu warkii u cadeeyay hees cadeeyaana warkii waa duubanya waa la yaqaana waa cadeeyna anagu hees cadeeyaana maxaakimtan la dirreynaa buu warkii noqday idan marka meeshaas waxaa ka muuqatay Mareykanku waxa uu doonayay iyo waxa hoggaamiyay kooxdu doonayay xataa in farqi u dhaxeeyo waayo Mareykanku wuxuu lahaa dad anigu aan rabo oo magaalada ku jira ayaan maaragtay rabaa inaan la isoo qaqabto laakiin ma dhihin asiga maxaakimta ayaan la dirirayaa Mareykanka ma dhihin dagaalkaas marka waxaad qabowdaa inuu iyaga ugu hoos jiray hoggaamiyay kooxdu inuu ugu hoos jiray inay ku banaystaan maxaakimto iyagu aysan isjeclayn inay fursad u tahay maanta inay magaca argagixisada inta ku sawiraan ay ku dilaan taas maalinka ay dhacday hadda waas cadaynay dagaal aan wadnaayo waa soo qabayna haday dhacday waxaanu maalinayaa janibka kale fadhi uma yaan marka dagaalka yaa bilaabay inay hadda cadahan u maleynayo yaa bilaabo ka hor islaamiyiin amaba kuwa ay ku tilmaameen argagixiso afka xirtaa warkaas maxaa ka jira dhankeeda tuun fara badan ayaa ka jira warkaas aanu soo noqdo ha tuunkaas aanu soo noqdo waxa iska jira waxyaabo la buunbuuriyo wadankan intii dawladdii ay kacaankii ay burburtay wixii ka dambeeyay irdiisu way iska furaayay cid kasta iman kartay ama waxa ku dheesho ama waxa hagaajiso irdihiisa cidda kama xireen cidna uma kontaroolay waayo dawlad ma jirto cid walba waxay rabtay ka samayn kartay taas waa okay laakiin aniga waxaan aaminsanahay in la buunbuuninayay oo ujeeddo kale laga lahaa tusaale ahaan waagii Cabdi Qaasin waxaa la yiri Mareykanku wuxuu dagaal ku qaadayaa Afghanistan ama Soomaaliya tee horeysa ya waxa xusuusataan tee ma Afghanistan mase Soomaaliya heerkaasna la gaarsiiyey Cabdi Qaasin allah dhowray asiga iyo raggii la shaqeynayay ee xukuumadiisa dadaal badan bay sameeyeen waxay aad iyo aad ugu dadaaleen inaan Soomaaliya Mareykanku dagaal ku soo qaadin waana ku guuleystay waxaa la raadiyay xataa dad oo iska soo qaxay oo meelo kala duwan ka yimiday oo Soomaaliya qaxooti ku ahaa oo aad garanayso suuqa ka xamaalanayay oo aan Soomaali ahayn ayaa jiray kuwiiba inta la daba dhigtaa la yiri waa argagixiso waa argagixiso markaasa xataa Cabdiqaasim wuxuu sameeyey qayb qaabishan ciidamada ammaanka oo la yiraahdo la dagaalanka argagixisada tallaabo fiican bay ahayd wuxuu yiri argagixisada haday jirto annaga ayaa la dagaalamayna ciddii maaragtay wax bi'isa na qabanayna laakiin duulaan inuu yimaado ya hana laga daayo because wixii Afghanistan ka dhacay waa la ogaa hadday Soomaaliya ka dhici lahaayeen khaasatan xamar maxaa dhici lahaa kraas aad u tiro badan oo nagu soo wajahmay ayay baajiyeen waxaad ogtahay in la yiri niman ganacsataa oo aad taqaano Soomaaliya in la yiri waa argagixiso oo la yiri maaragtay magacyadooda lasoo qoray oo ay ka mid yihiin maaragtay muxuu ahay daylaaf iyo
oo lagu daray liiska argagixisada waxaas oo dhan waxay ahaayeen bloomika la kicinaayo oo la rabo in Soomaaliya lagu banaysto markaas wixii ka dambeeyay waxa la yiri Soomaaliya dad wax xaqiijiya ha loo soo diro wariye iyo TV iyo wakaalad warar iyo raadiyo wax alla wixii adduunka iman karay baa ku soo yaacay waxaa la bilaabay in muxuu ahaa la wareego suuqo kamera la wareego leerahay adiga maxaad aaminsan tahay adiga maaragtay muxuu ahaa alqaacida ma taqaanaa yacni shacabkii caadiga ah wixii la sheegayay inay been ahaayeen iyo barobagaan ayaa soo baxday cabdiqaasin iyo ragii la shaqeynayay xukuumaddiisina aad bay ugu dadaaleen arrinkaas maxkamadaha dowladda Mareykanka waxa ay sheegtay saddex qofood oo ay dalbanayso in gacanta loo soo geliyo kuwaasi oo ay tuhmaysa in Soomaaliya ay joogaan waxay kala yihiin Abu Dalxa al-Sudani Fasul iyo ninka la yidhaahdo Nabhaan xilligaasi dowladda Mareykanka ay saddexdaasi shaqsi dalbanayso waxaad ka mid ahayd madaxda sare ee midowga maxaakiimta ma xaqiijin kartaa in Soomaaliya ay joogeen ma joogeen Soomaaliya aniga horta nimankaas idaacadaha iyo saxaafadan ka maqlay ninka weligay indha ka qaaday ma ihi joogaane iyo joogina aniga ma kala aqaan lakiin halka sheeyo aniga aan rabo in aan ku baraarugno oo jid aheed oo logic ah Mareykanku haddii hal ama ka badan oo tuhmanayaala oo ay jiraan uu raadsanayo muxuu ula shaqeyn waayey dowladdii Soomaaliya loo dhisay ee Magaati Cabdullaahi Yuusuf muxuu ula shaqeyn waayey muxuu ugu dirsan waayey ileen amni ula shaqeeya sirdoon ula shaqeeya muxuu ula shaqeyn waayey iyagu ma diidin oo waa hubnaaye muxuu u diiday inuu ayaga la shaqeysto oo uu hoggaamiyo kooxadii ugu diray tan waa midda muhiimka ah laakiin ma joogeen iyo ma joogin waa wax kale hadday joogeen maxaa loogu mari waayey jidka saxda ah aniga waxaan qabaa in si bareer ah wax loogu dheelaayey oo la rabo dowladnimada Soomaaliya inaysan cag dhigin ujeedku inuu yahay waayo dowlad kasta oo timaada haddii la yidhaahdo adiga kuuma baahniya anaa shaqaysanay soo gacan dhaaf maaha yaad ku tiirsanaydeen markii dagaalkaad la gelayseen hoggaamiye kooxeedyada qorshe ma jiray dagaalkaasi warnimayo haddii aan ka itaal roonaano hoggaamiye kooxeedyada maxaa inoo xiga qorshahaasi soo buu ahaa sideeda ahaan maxaakimta qorsheheedana waa gaar dagaalkuna waa gaar wax isku xiran ma aha maxaakimta ujeedooyinkeedu laba ay ahaayeen laba lagu soo koobi karaa sugidda amniga oo muwaadinka Soomaaliyeed uu helo ammaan naftiisa iyo maalkiisa oo masaajidka ugu dukan karo si xorriyad leh oo cabsi lahayn oo biilkiisa iyo xamaaligiisa inta aado uu kasoo noqon karo gurigiisa wixii Ilaahay siiyo uu la tegi karo waa qayb qaybta labaadna waa tan haddii aan ka hadlayo ahayday sharciga Islaamka in lagu dhaqmo dadkana lagu dhaqo labadaas ujeedo ayaa horta ugu weynaa maxaakimta ujeedkoodu waa kaas dagaalkan wuxuu ahaa mid gundaha ka dhashay mid aan annagu ku talagalay ma ahayn ee wuxuu ahaa midna loogu talagalay marka adiga haddii lagu yiraahdo dagaal lagu ku cilaamiyo haddee gacmaha laaban maysidi waxaad maaragtay ku qasban tahay inaad isdifaacdo annaga marka dagaalkeenu isdifaac uu ahaa tan kale wuxuu ahaa dagaalkeenu isdifaaca ka sukow Soomaaliya dowladay u oomanayd mar walbaba cabdiqaasin aan kasoo hadalnay sidii maaragtay loogu oomanaa iyo sidii lama filaanka ahayd ee loogu soo dhoweeyey ee cajaa'ibta lahayd xamar loogu soo dhoweeyey haddii iyadii ay ka baxday rajadii ma dhammaane mar walbaba dadku waxay lahaayeen dowladay u hanqal taagayay tiin bagaatiya la sugaayay waxaa nasiib darro ahayd in loo qaato maxaakimtu inay dowladdii Imbagaati ka horjeedaan dad badan oo saas qabaan arka aniga hadda waana been waa qalad bal annaga maxaakimtu waxay u dadaalayeen dowladnimadu inay dhalato timaado xamar ku shaqeyso laakiin waxa diidana waxay ahayn hoggaamiye kooxeedyada oo iyagoo xildhibaana oo wasiira ah yiri la shaqeyn mayno waa duuban tahay qaarkood codadka ay jeediyeen way leeyihiin wasiir xoog yahay aniga intaasoo maaragtay muxuu ahay maalinkii soo gashay wasiir xaa iga soo gela wax oo la wada ogaayay tahay
حمر عبد الله يوسف يدولة دي سي ما إما كران عبد القاسم إنه لغوا دقة جواي ما إما كران إن ليرة هذا أي دولة دي بيدا بنت كسوق قرط جوهر دكتو محمد دار أو يرة هذا أنا أدجين أيه هذا حمر اللي دجي بارك محوها يدقي كرتو دولة دو جوهر يبيدا ما عادي سوساس ما يا ودي داي ومحاكم أودي داي مس أتكلا أودي داي أنا وحنا له وقام يكون حدا أودي أنا جمرك دقال كنا لقصو قاضي أو محاكمة الوعي الإعلاني وحو فرج وها دولة كهر أنتوا صندتك ونقومي ويا إني حمرت ماذو أيان أنا جا أتمهديني إني أو أن ربني إني تت ماذو أي حمر كوش غيس أنا جا أساس ربني وقام يكون حدا إذا إيو مريكم كنا ودي دنايا وقام